بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الكسود بعد ايرو تي في وانت بدن كده حتى برنامج وحكولا كواسيون وطلقا لي ان اي كسر ريبتان اما كسر ريبتان بلسودة الصومالية اي كوكالا نول دوني دا على دا ايرو تي في وحانو نسكي سوى تبنا برنامج سوكوشرو مسلسلو يقوبانو يال كواسو انت بدن انو كو احلنو تاريخ دا قونكا اي ومدى الصومالية waxaa kaloo ka hadalnaa dagaalka umadda Soomaaliyeed iyo caadooyinka iyo dhaqamada uu lahaa. Barnaamijka maanta aynu idin daafuri doono waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa qayb ka mid ah barnaamijkeeni taajka diilada oo aad inta badan la socoteen oo aad barnaamijyo hore aad ka dheehateen ayaan waxaanu maanta ku soo qaadan doonaa xubin aynu ugu magac darnay haddaad hilmaantay innagaa u heelan. Dabcan haddaad hilmaantay innagaa u heelan waxaynu ku eegi doonaa maanta taariikh kooban allaha u naxariistay filosofarka weynaa ee Soomaaliyeed Dr. Cumar Cismaan Rabi oo ahaa haliyey Soomaaliyeed ahaana xidig ka shiiqay geeska Afrika. Barnaamijka haddaad hilmaamtay innagaa u heelan waxaa kaloo aanu insha allah ku soo qaadan doonaa guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee la godgalay aragtida iyo mabaadiida laga hufay cunufka iyo cadiifada qabiil kaasoo ku qotomay Soomaalinimo, walaalnimo iyo iskaashi. Dadyooga Soomaaliyeed ee mar waliba ay xusaan taariikhdeenna ay xusto innagana qalbiyada aynu ku hayno ayaanu ku soo qaadan doonaa shanta wasladood ee naloo kala qaybiyey dadkii ka soo jeeday halgamayaashi ayaana maalinba mid taariikhdiis ku soo qaadan doonaa. Haddaba maanta qaybteennan hore ee barnaamijka haddaad hilmaantay qalintuurka waxaa u helay Dr. Cumar Cismaan Rabi oo inooga tegay waxyaabo badan oo aynu xasuusanno. Intaan markaa araartayda u gelin, gabay yar oo loo tiriyey markii geeridiisa ay maqleen raggii asaagii ahaa ama la jaalka ahaa ayaan doonayaa inaan idiin soo meeriyo halkan. Wuxuu yidhi, haddaan erayada gabayga qaldo gabayaa maahi, allay dulqaato. Wuxuu yidhi, geesiga cartamayiyo gabar laga dhursagayiyo gadcadaadi taliyiyo sabigaangu weli jirin gebigeen in insaano geeribaan u naallaa ruuxma maalin buu goyi. Geeridu waa dhalasho oo waa wax loo dhashay. Markaa qofkaad doontid ama labi dhidig waxaad doonto ahow cisho unbaad goyi. Wuxuu yidhi, guulow taada weeye Cumar waa kii guuse gobonimo u soomee geed walba u fuule gumaysi diidee naga guur ku yidhi god madow u galaye gaajiyo haraad badan u soo maray. Guntiga u adkaystee guushii markay timi ee waddankii uu soo galay guuleed iyo xertiisii waa kuwii gilgilay ee ka googo'ay kaarkee dabadeed gegada waday ee gabaahir ku tuuray. Guulow allahayow geesigaagii naga baxay garabka ambiyaadiyo geedihii fardowsaadiyo goob ka mida u sii gee gogashiisa aakhiro. Gabiga waxaa tiriyay nin la yiraahdo Xasan ee Aadan oo ku nool dalka waqooyiga Ameerika ku nool. Dabcan waxaan raadraaca unbaan ka soo helay. Inta haddaan kaga sii gudbo, yacni gabaygan wuxuu isugu jiraa yuasho iyo tabasho iyo cabasho iyo iftiimin, yacni sidii looga gaadh yeelay ama dee sidii loo dee loola dhaqmay Dr. Cumar Cismaan Rabi iyo dadkii hufnaa ee Soomaalida u halgamayay halgankii ka hana qaaday xeebta Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysanayay markaa iyadaa. Haddaan markaa intaa kaga sii gudbo, dabcan waa kuma Dr. Cumar Cismaan Rabi qofku ahaa. San hore u sheegay taariikhda waa in yaroo kooban. Markaa waxaan isku dayeynaa inaan marba in aanu daawaha ka soo qaadno aqolba in aan idinku habno. Dr. Cumar Cismaan Rabi waa laga dharagsan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ama wax akhrida ama wax dheehata ama wax daabacata way yaqaanaan qofku ahaa. Laakiin in badan oo inaga mida way ka dahsoon tahay mabaadiidii uu xambaarsanaa ee uu la godgalay. Dr. Cumar Cismaan Rabi waxa uu ka mid yahay dadka fara ku tiriska ee Soomaaliyeed ee aragtida iyo fakarka iyo mabda uu aaminsanaa tan iyo dharaartu hana qaaday la godgalay oo isagoo goohaya oo guryamaya ay ajashi u timid. Dabadeedna waxa weeyaan isaga iyo in badan oo asaagii ah ayaa jirtay oo sidaa u baahan inaynu u xusno. Laakiin in badan laakiin waynu ka gaabinay sababtoo ah waxaa jirta aragti oranayso qadari qofkaaga quman si aad adigu qiimo u yeelato.
qofkaaga kuu dhintay ee kuu dhaawacmay ee kuu halligmay ee reerkiisi iyo qoyskiisi kaaga tegay waa inaad qadariso ood qiimo u yeesho. Markaad isaga qadariso, adigana qiimaad yeelanaysaa. Marka qadari qofkaaga quman si aad adigu qiimo u yeelato. Marka aan dul istaago, Dr. Cumar Cusmaan Rabi, Allah u naxariistee, waxa uu Rabi waxay aragtidiisa ama mabaadidiisa waxaa ku qotomay ama burdhig u ahaa gumaysi nacayb iyo Soomaali kalkaal. Gumaysi nacayb iyo Soomaali kalkaal. Halka kuwii isaga kasoo horjeeday ay odhaahdaan lid ku ahaayeen. Mar kasta oo waxaad ogaataan aynu weyno, ruux maamuus iyo mulge inaga mudan, dadnimadeenna jeex ayaa duma. Sida qaalibka ah, Dr. Cumar Cusmaan Rabi waxa uu maray ciqaab adag oo lagu geystay xabsiga ku yaalla Jabuuti ee loogu yeero Gabood. Sida aad ka arkaysan, magaca xabsiga ayaaba aba Gabood fal oo dad badan oo muwaadiniin oo reer Jabuuti ah oo hanaqaab iyo waayeelba leh ayaa lagu jirdilay oo ku markii dambe ku qurbaxay deegaankaasi ama xabsigaasi Gabood ee uu sameystay San Cadaaliye Faransiiska. Dr. Cumar Cusmaan Rabi dadkii halkaa lagu ciqaabay ayuu ku jiray Gabood xabsigaasi la yiraahdo. Jirdilka waxyaha jirkiisa loo geystay waa kuwa markii dambe uu u go'ay. Qaabkii markii dambe ama xanuunadii markii dambe ee geeridu waxay leedahay waa wax loo dhashay, laakiin sababo qofka uu u dhintaa jira. Sababta uu u go'ay ama uu dhintay waxay ahayd jirdiladii iyo gabuudfalladii iyo tacadiyadii loo geystay markuu hanaqaadka ahaa ee uu jirkiisa uusan weli adkaanin ee uu markaasi ahaa nin dhalinyaro ah. Heer markii dambe waxaa la gaarsiiyey uu murmuraaqo jirkiisa ama waaxyaha jirkiisa ee murmuraaqaan. Murmuraaqad waxaa la yidhahdaa waaxyaha jirkaaga ama hilibkaaga ama gibilka sare inuu ku googo'aan. Oo waxaa markii dambe arrintaas soo farageliyey Amnesty International ayaa soo faragashatay markay arkeen qaabka loola tacaalayo qofkan. Waxaa markaa arxan darada sameynayo waa gumaystihii Faransiiska ee markaasi curdan dhaliska ku hayay hanaqaadka bulshada Soomaaliyeed ee ku nooleed xeebta uu Faransiisku gumaysto ee maanta loo yaqaano Jabuuti. San cadaalaha arxan laabaha ah waxaa isagana ku gadaannaa ama ku daabnaa warmoogayaal Soomaaliyeed oo loo carbiyeeyey ka hortagga ujeedooyinka xambaarsan mabaadiida ku dhisan xornimo u ololka. Warmoogayaal Soomaali ah oo San Cadaalaha la shaqeeyo oo loo carbiyeeyey inay ka hortagaan ama curdan dhariyaan dadka Soomaaliyeed ee aaminsanaa ama xambaarsanaa mabaadiida ku dhisneed xornimo u ololka inay maalin un hanaq madaxa kor u qaadaan oo ay ka mid noqdaan qaruumaha calankooda uu qaramada midoobay ka babanayo. Warmoogayaashaasi weli waa ay neefsadaan, wayna nool yihiin, welina waxay si tacaddi leh oo daran doorre u ciqaabaan una cadaabaan wadaniyiinta reer Jabuuti, kuwaasi oo lasugu daray arrimo fara badan oo horey aan ka soo sheekeynay. Intaa kadib, Dr. Cumar Cusmaan Rabi ayaan u gelayaa hanaqaadkiisii iyo goobtii ama dee qoftii uu ku dhashay. Dr. Cumar Cusmaan Rabi wuxuu dhashay ku dhashay magaalada Jabuuti sanadka kolku ahaa 1964. Isla Jabuuti ayuu ku dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga dhexe iyo hooseba, kadibna waxa uu kalkaaliye caafimaad ka bartay cusbitaalka weynaa ee ku yaalla magaalada Jabuuti. Dr. Rabi lixda meeyadii waxa uu ka shaqo galay cusbitaalkan qudhiisa ee Jabuuti ku yaalay, isagoo ka noqday kalkaaliye ama nurse wax loo yaqaano. Waxa uu yidhi, markii aan arkay dhibka gumaystaha uu Faransiisku uu ku hayo dadkayga, ayaa waxaan go'aansaday inaanan mishaar dambe ama luqmad dambe oo aan mishaarka ka qaatay aan cunahayga marin markaan arkay sida ula dhaqmayo dadkayga Soomaaliyeed ee uu gumaystaha markaa ku hoos jiray. Dabadeedna wuxuu ku biiray jabhadii uu u dagaalamaysay xorriyadda dadkii ku noolaa dhulkii Soomaaliyeed ama xeebtii uu Faransiisku gumaysanayay ee maanta loo yaqaano Jabuuti. Dad yooga ka faallooda aragtiyaha ama arrimaha ku sirgaxan gumaysi nacaybka waxay ku tilmaamaan Cumar Cusmaan Rabi inuu ahaa ninka ugu cadcad xilliga iyada ah marka laga hadlayo dad yoogii da'da yaraa ee ku barbaaray ama ku kacaamay gumaysi diidka ama gumaysi nacaybka. Dr. Rabi iyo dhalin la safnay waxay aada uga soo horjeesteen digoolkii Faransiiska. Digol wuxuu ahaa ninkii markaa Faransiiska haystay
waxa uu ahaa ninkii tacadiga ugu badnaa maalintii uu jabuuti imanayay. Taariikh kalaan kaga sheekayn doonaa waxay ahayd markii ugu horreysay dad bini aadan oo noolnool masaamir lala dhacay. Dagaal markuu imanayay ay shacabkiis reer jabuuti ay ka mudaaharaadeen, ay la soo banbaxeen, waxay ahayd maalin aad iyo aad u murugo badan oo taariikh badan laga qoray, oo dadkii iyagoo noolnool qaarna silig siligaad aragteen waaweyne sida gucundhada ugu sameysan la waray, oo dadna bacadka lagu laayay, dadna gawaaridii iyo dabaabaadkii ay Faransiisku wateen la jiirsiiyey. Waxa uu ka mid ahaa marka dhallinyaradii ku aadka uga soo horjeeday imaatinkii de Gaulle iyo falsafadii ama aragtidii uu aaminsanaa ee ku foogneed geeska Afrika, gaar ahaan dhulkaasi markaa Faransiisku gumaysanayay. Waxaa kale uu Dr. Cumar Cismaan Rabi ka mid ahaa dadkii aaminsanaa ama ka soo horjeeday in laga bedelo magaca Soomaaliyeed ee ahaa dhulkii Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysanayay in laga bedelo dadkii ka soo horjeeday ayuu ka mid ahaa. Arrintaasi oo iyadana u baahan tafaasiil dheer inaan mar gooni aan ka bixino sababaha loo bedelay magaca, waxa loogu bedelay, maxay sababtu ahayd, yaa ka dambeeyey, waxaasuna mar kale ayaynu ka hadli doonaa. 1986 Dr. Rabi iyo laba dhallinyaro gobonimo doon ah ka mid ahayd ayaa la wanjalay ama la shirqoolay amba yiraahdo, iyadoo markaasi lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen shirqool dileed loogu tala galay Cali Caarif Burhaan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti xilliga ayada ah oo kasoo jeeday qowmiyadda Afarta. Shirqoolkaasi marka loo maleegay Dr. Cumar Cismaan Rabi iyo labada dhallinyarada ah ayaa wuxuu noqday mid hadalhayntiisa xilligaasi ay miyi iyo magaalaba lagaga sheekaysto, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka gilgisheen. Kadib labadii dhallinyarada ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Dr. Cumar Cismaan Rabi lagu xukumay in la dilo. Arrintaasi lafteeda kacdoon badan ayaa ka dhacay dhulkii Faransiiska markaa uu gumaysanayay, oo dad badan ayaa yacni dibadbax iyo hadal iyo qoraallo ayaa caalamka iyo meel walba iyo waddamadii markaa gumaystaha doonayna ka hoos baxaan intaba loo tabiyey. Kadib urti iyo qayladaasi gumaystuhii Faransiiska wuxuu garowsaday inay qayladii ama raamsiga uu isku xirmay dunida gees iyo gees, kadibna wuxuu ugu bedelay xabsi daa'in jasiirad ku taallo dalka Faransiiska. Dr. Rabi, Allaha u naxariistee, intuu markaa aan ku jiray halkaasi ama xabsiga uu ku jiray, rag tala kama dhammaatee, rag badan oo Soomaaliyeed oo halganka ku daabnaa oo diyaar u ahaa inay geeri iyo nololba ay dadkooga wax u qabtaan ayaa waxay bilaabeen wada hadal iyo inay raadiyaan gariirad ama qaabka ugu dhow ee lagu soo dayn karo halyeegagaasi la xiray. Arrintaasi markaa rag bay ka soo maxatay Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay halyeega weyn ee liyaado Maxamed Cusmaan Hufane oo iminka ku nool waddanka Ingiriiska oo ah nin taariikh weyn ku leh dalka Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi markaa midda ugu fudud waxay noqotay tan soo socoto. Afduufkii safiirkii Faransiiska magaalada Muqdisho May bishii May 1975, dad badan oo Soomaaliyeed way moog yihiin arrintaasi. Safiirkii Faransiiska ee magaalada Muqdisho u fadhiyay dalka Faransiiska oo markaasi gunno ka timid dalka Faransiiska ama caawimo ka timid baan iraahdo qaybinayay ama doonayay inuu bixiyo, ayay rag oo ka mid ah Maxamed Cusmaan Hufane ay afduubteen. Afduubkaasi waxaa lagu xiray in lagu soo bedasho xariga Dr. Cumar Cismaan Rabi ee meesha uu ku xiran yahay jasiiradaasi Faransiiska. Arrintaasi waa arrin markaa u baahan inaynu inta isdul taagno qaabkii markaa wax u dhaceen oo tafaasiilaysan. Dowladdii Soomaaliya kaalinta ay ku lahayd garwadeenka yaa ka ahaa qaabkii loo wada hadlayey sida ay arrintaasi u dhacday waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka marka dambe qaybta dambe ayaynu hadduu Ilaahay raadaan kusoo qaadan doonaa. Murtida hadalka arrinka waxaa laisla gartay in la isweydaarsado Dr. Cumar Cismaan Rabi iyo safiirkii Faransiiska, waxaana lagu heshiiyey in lagu kulmo dalka Yemen magaalada Aden. Sidii ayayna arrintu u dhacday oo Dr. Cumar Cismaan Rabi uu mar dambe xorriyadiisa ugu helay, dibna ugu soo noqday dalkiisa hooyo oo Soomaaliyana u yimid. Soomaaliya markuu yimid magaalada Muqdisho wuxuu la kulmay hanaqaadkii
dagoobyadii uu sii saaray halganka, iyadana dib baan kaga sheekayn doonaa. Dr. Cumar Cusmaan Rabi inta uu jeelkii ku jiray, jeelkii arxandarada ahaa ee Faransiiska, wuxuu diyaariyey shahaadada B H D oo filosofa. Wuxuu ahaa nin abqari ah runtii, dadkii soo gaaray oo la sheekaystay ama dee qoraaladiisa markaad aragto, wuxuu ahaa nin ay wax badan ka dhex guuxayeen, ahaydna in laga faa'iidaysto waxyaabo badan oo Ilaahay u siiyey, hibo u siiyey. B H D ayuu xabsiga ku diyaariyey, kadibna waxa uu ahaa ruux inta badan Soomaalinimada ku adag. Waxaynu xasuusannahay intii uu dibadgalka ahaa, uu dibadda jooga qurbajooga uu ahaa, ee uu ka meermeerayey ama loo diidanaa inuu ku noqdo dhulkiisa hooyo ee Jabuuti, in meelo badan oo caalamka laga masaafuriyey. Waxaa kaloo intaa u dheereed shakhsiyaad Soomaaliyeed oo lid ku ahaa mabaadiida uu xambaarsanaa ee Soomaalinimada ku qotantay. Waxaynu soo bandhigi doonaa shakhsiyaad fara badan oo Soomaaliyeeda maanta wadaniyiin sheeganaya, oo har iyo habeen ama harka u diiday Dr. Cumar Cusmaan Rabi, oo meel allaala meeshuu ka qudbeeyaba yacni carbushayay ama carqaladaynayay. Waxaynu ognahay waddanka Canada wixii kaga dhacay, Australia wixii kaga dhacay waan ognahay, Yurub marka uu yimid siyaabihii iyo markuu hadlayay yacni dhibaatooyin ka dhacay baynu la socnaa. Dr. Rabi cadowgiisu markaasaan cadaalaha muusan ahayn, laakiin dadka aynu sheegnay ee warmoogayaasha ah ee Soomaaliyeed ee uu gumaystuhu samaystayna waxay iyaguna har iyo habeen sida fiinta ugu qayliyeen kelmad ama weel kasto dibnihiisa ka soo baxda ee ku qotonto war Soomaaliyey, war midooba Soomaaliyey, war noolaada war Soomaaliyey, sidaan suudhaama dibinta dibnihiisa kelmadda ka soo baxdaba waxay ku ahaayeen weerar maagane warmahooga iyo hootooyinkooga iyagoo sita. Dr. Cumar Cusmaan Rabi wuxuu la godgalay aragti cajaayib ah oo ku qotanta qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado, aragtidaasoo ah Soomaaliga inta uu jiray inuu ahaa sayidka geeska Afrika, inuu ahaa kan wax laga weydiiyey geeska Afrika, inuu ahaa kan keliya ku nool ama xafiday ama dee haafka ku dhigay dhulka barakaysan ee aynu degannahay oo ay dad badan moogyihiin. Aan soo habo bugaagtii uu qoray, qayb ka mid ah bugaag badan uu qoray oo aan weli qayb la helin baa jira ama aan dib loo daawicin. Bugaagta uu qoray waxaa ka mid ahaa buugga la yiraahdo Liseke Esebrale oo la daawacay 1984 Faransiiska ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa horjeedadu inay tahay xayndaabka gooni u goosadka ama goobaabta gooni u goosadka. Buuggaasi inuu bicnihiisu yahay ayaan u malaynayaa, ma aqaan Faransiiska. Waxaa kale uu daawacay buug la yiraahdo La Somale, waasana la daawacay 1988. Wuxuu kaloo daawacay buug la yiraahdo Liete Liban Somalism. Sidoo kale wuxuu daawacay buug la yiraahdo Somalia The Physiology of the Nomad, oo asna la daabacay 1983. Sidoo kale waxa uu daabacay buug la yiraahdo The Somali Nation Historical Conversation and the Issue, oo asna la daabacay kan dambe Historical Consideration and the Issue, oo la daabacay 1985 isagana. Sidoo kale waxa uu qoray buug cajiib ah oo la yiraahdo Republic of Djibouti or Spare Tire of Ethiopia, oo asna la daawacay 1985. Sidoo kale waxa uu lahaa qoraalo ama jildiyo haddaad Google garayso aad helayso aaraahdii ama arrimuhu aaminsanaa ama mabaadidiisi uu ku soo daawacay ama uu ku baahiyey. Qaybo ka mid waxaa ka mid ah midda la yiraahdo ama maqaalka la yiraahdo Soomaaliya halkeed ku socotaan, Soomaaliya halkeed ku socotaan, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed afafaalihii ama aragtidii bariga uu ka dhiibtay ee ahayd in dalka Soomaaliyeed ay iman doonaan ciidamo Afrikaan ah. Dad badan way la yaabanayeen bariga ayada ah waddanka Soomaaliya inay ciidamo Afrikaan iman doonaan dowladda Itoobiya inay ta Soomaaliya gasho ee ilaa iyo caasimadeeda Muqdisho qabsan doonto wax lagu riyoodo ama la filayay maysan ahayn. Laakiin dee qof walba waxa weeyaan Ilaahin baa og xaaladdiisa, laakiin qofka waaye aragga ah ama indheergaradka ah ama dee haatufka leh waxa uu og yahay ama uu dareensan yahay qaabka dadku ay u sunsumayaan ama siday u nool yihiin cadaalad darrada ku gadaaman eexda meesha ka jirta. Marka la isku geeyo waxaa kuu soo baxaya xoorteeda waxay noqonaysaa qaabkan la fasirayo. Marka waxaa kale oo isagana uu ka hadlay gariirada
buug uu kaga hadlay gariirada oo la jaan rogay ama la dhalo rogay. Waxaynu daawanay dowladda Kenya dhowaan TV ay leedahay oo lagu daawacay gariiradii Soomaaliyeed oo Ethiopia la raaciyey. Waa uu ka hadlay waxa uu ka hadlay 1884-kii shirkii Berlin ee qaybsashadii ama saamisugaha qaybsashadii Afrika, Asia iyo Koonfurta Amerika ee annaga qalituurkii aynu saamiga minilaq saami u helay qaybteenna ayuu ka hadlay. Qariiradan Abisiniinta intay ahayd markay soo fiday Haile Selassie qariiraduu sameeyey Mingista Haile Mariam burburkii qarannimadeenna in Soomaaliya ay sidaa u hulaaqmi doonto dabadeedna waxaasoo dhan ayuu kasii hadlay. Waa 1984-kii iyo 1985-kii dadkeennu waxay ku jireen naruuro iyo nayaayiro isaga jireen barwaaqa lugaha lagula jiray balaayo iyo xumaan iyo baas ma aloosnayn beriga. Laakiin isagoo sida fiinta ama ciisanka yeedhka ayuu markaa dareensanaa waxaan hogashaani madow ee di'i doonta maalin un. Muddo Dr. Cumar Cismaan Rabi 5-4 sannadood ah ayuu wuxuu ka shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed sidii isugu sidki lahaa ama isugu sooxi lahaa mabaadiida ama aragtida ay doonayaan inay ku noolaadaan. Dr. Cumar Cismaan Rabi hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu dibadda joogo intaba wuxuu mar walba ka hadli jiray arrimahaanu ka hadalnay ee ah war in sida lasu dhaamo. Qaybta dambe ee barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa dardaaran iyo saadaal oo uu lahaa allahu naxariistay Dr. Cumar Cismaan Rabi. Saadaashaasi haddaan in yaris dul taago waxaa daawateen kilibis ama cajalad gaaban oo uu kaga hadlayo qiimaha Soomaalinimada ay leedahay, 9-kii goor ee aynu jabnay, iyo in dadka Soomaaliyeed ay riyada ama hurdada dheer ee ay galeen ay ka hambaabiri doonaan maalin dhow. Waxa uu ka hadlay 2017-ka sanadka marka uu yahay in ay Soomaaliya ka hana qaadi doonto dowlad marka dambe noqota ama isu keenta dhammaan bulshada Soomaaliyeed kana lilmadana ka masaxda hooyooyinka iyo dhallaanka meelaha ku daala dhacaya. Waxa uu ka hadlay gudgude roob gudguda oo aada u weyn ama mahigaan baan iraaqo oo degalka Soomaaliyeed meelay Soomaaliya degan tahayba maansheyn doono maylina doono dhiigga iyo gabadfullada dhulkeenna ka dhacay. Wax badan waynu aragnay, laakiin waxaanu rajaynaynaa rajadaas ah dowladnimada qarada leh ee xanata bulshadeeda qiimaha leh Soomaaliyeed ee u haraadan ama u jeel qabta inay mar un ka mid noqdaan dad joogu dunida wax laga weydiiyey inaan noqono. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Intaa markaa qaybta hore ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Taajka Diilada. Xubinteenna maanta aan ugu magac darnay haddaad tilmaantay innagaa u heelan. Intaa ayaan qaybta hore ku soo afmeerayaa. Waxaan raacsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo waxaynu daawaha ka soo qaadi doonaa inaynu ka sheekayno taariikhyahanadii ama taariikhda ay lahaayeen halgamaayaashii SYL in mid waliba aynu gooni uga sheekayno halgamaayaashii USB ee gobollada waqooyi ka jiray SNL iyo NUF, halgamaayaashii ka jiray sidoo kale xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay ee maanta Jabuuti loo bixiyey, sidoo kale Soomaali Galbeed ama Ugaadeeniya dadkii ka hana qaaday ee dugobyo saaray ee ilaa maalinka maanta jira. Sidoo kale waxaynu tallaabi doonaa NFD iyo jamhaddii Northern Frontier District ama gobolladaasi Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya iyo hogaamiyaashooda iyagana oo maanta uu ka nool yahay ninka liyaado Waqo Guto oo ahaa nin geesi ah oo u berber dhigay ama dee u jilib dhigay gumaysigii madoobaa iyo San Cadaalihii isku sidkanaa xilliyadii Soomaalida lagu baacsanayay mashruucii loo bixiyey shifta ama ahayd qofka Soomaaliga ah waa in la dilo, nololna aanan lagu arag meel uu jaani cirib dhigay. Barnaamijyadaasan insha allah ayaanu soo dabi doonaa Ayolo TV haddaynu nahay waxaanu bulshada Soomaaliyeed ee naga dheexanaysa halkan aan ka codsanaynaa wixii tala iyo tusaale ah inaad noogu soo gudbisaan ayolotv@gmail.com. haddaad isleedihiin waxaa jira barnaamijyo u baahan in la daahfuro ama lasoo mooska laga soo jebiyo waad noo soo tabi kartaan. Shakhsiyaadka aad isleedihiin wuxuu kaalin kaga jiraa mugla kaga jiraa haliyeynimada ama wax ama garashada ama xeerbeegtida ama cabqariyaasha ama abwaanada
ama maxaliyaada nooca doontabaha ah ugu yar dadka bulshadeena qiimaha ku leh. Qof ka mid ah haddaad hayso gmail keena ayaad nagu soo diri kartaan, waxaad nagu soo diri kartaan abkadi@hotmail.com. qaybteenna hore barnaamijka taajka dhiilada intaa ayaanu kusoo gebagabinaynaa. waxaan idinkaga tegayaa markaa hadduu ilaah yidhaahdo dadku bini'aadamku maskaxda iyo maanka ayuu marti u yahay. bini'aadamku caqliga iyo garashada ayaa hagta. caqliga iyo garashadu waa inayna shaqayso. waxaan kaloo halkan doonayaa in iyadana aan hambalyo uga diro abwaan cabdishube oo ah nin qaali ah, weed uu kusoo biiriyey eray bixintii soomaaliga. weedaana waxaan codsanaynaa in qof kastoo soomaali uu isticmaalo. adeerkeen shube abwaan waxa uu yidhi maalin laweeta meel uu dhalinyar kala hadlayey, wuxuu yidhi aqoonyahan ma lihin, laakiin waxaan leenahay akhristayaal. weedaasi qof kasta oo eray bixinta ama duurxulka soomaaliga garanayo wax weyn ayaa agtiisa ka tahay. akhristayaal waa sax, aqoonyahan marka laga hadlayo, aqoonyahan waa ninka kala dabaasha dadkiisa waayaha adag. aqoonyahanka waa ninka indheergaradka ah ee dadka u iftiimiya hogol ama dhul yacni dalsan ku fura. aqoonyahanka waa ninka la jirdamqa ee la lilmeeya ee la jooga har iyo habeen dadkiisa dhiban ama galongalaya, laakiin annaga aqoonyahankaasi ma lihin. marka maadaamuu yidhi waa akhristayaal, akhristadayaal ama akhriste, ereygaasi waa in qof walba soomaaliya u isticmaalo maanta wixii ka dambeeya. aad baana ugu hambalyeynayaa abwaan shube weedaasi yacni kasoo curatay maskaxiisa ka timid, dabadeedna uu bulshadii dhalinyarada soomaalida u tabiyey. waxaa kale oon halkan doonayaa inaan iyadana fariin uga diro. marka hore aan leeyahay ilaahay ha u naxariisto inanka dhalinyarada ah ee magaalada muqdisho lagu gubay, noloshiisa lagu gubay. arrintaasi waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay wiilkaa iyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee midnimada iyo soomaalinimada jecel. arrintaasi qof nool oo soomaaliya oo walaalkaa ah inta la qabto isagoo nool in la gubo waxay qayb ka tahay ururkutaalada iyo urugada iyo cadaalad darrada iyo arxan xumada aan isbadnay een iskula huursannahay weliba ayay qayb ka tahay. waa arrin u baahan qarannimo in lagu galo, waa arrin u baahan aafo ah, aafo yacni dhici karto in nala rogo sidii qoomamkii la rogay ee Thamuud iyo Caad loo rogay, in naloo rogo ayaa dhici karta. waxaa loo baahan yahay dadkaasi ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed arrintaasi in laga diidiyo. maanta haddii wiilka dhalinyarada saas Soomaaliyeed sidaa loo galay maxaad soo socda haddii laga hadli waayo? waxaynu u baahan nahay qarannimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aynu sheeganayno inay noqoto wax sidii layrka wacad ama wax sida dharaarta wacad. waa qalad arrintaasi, waa gaf Soomaaliyeed, waa dhaqankay gaf ku tahay, diintay gaf ku tahay, caadaday gaf ku tahay, wada noolaanshaha iyo soomaalinimada gaf ku tahay. taasi marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaali meel uu joogaba inuu arrintaa ku gabraarto oo reerkaasi magdhowr la siiyo. waa labageeriyaad, labageeriyaad geerida mar waa mid, laakiin labageeriyaad baa jira. arrintaasi waa labageeriyaad weeyaan qoyskaasi ku dhacday. dadka soomaaliyeed waa geeyaan, dadka soomaaliyeed waa dad isleh, waa dad wada nool, waa dad qarniye meel wada joogay. dilka noocaas ah xal ma keeno, xumaan mooyaane xal ma keeno. dadkii waxaa geysana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay gacan bira kusoo qabtaan eedeysanayaashaasi ama dembiilayaashaasi aan idhaahdo inay soo qabtaan oo maxkamad la horkeeno. wax aanan qayl lahayn baa jira, arrintaasu qayl ma leh. intaa ayaan markaa barnaamijkeennii kusoo afmeerayaa. aynu maanta ugu magac darnay haddaad hilmaamtay innagaa u heelan xubinteennaasi oo qayb ka ah qubano uyaalka ama musalsalka barnaamijkeenna la yidhaahdo taajka dhiilada. waxaan idiin qaadaa dhigaya anigoo ah Suxufa Abrone. inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.